awoodda quwadda korontadii magaalada Jigjiga oo horay u ahayd 12 MVA waana wax isbeddel ah lagu sameynin muddo 17 sano ah ayaa hadda lagu soo kordhiyey 31 MVA. madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo injineer Cabdullaahi Abshir maareeyaha quwadda korontada ee laanta deegaanka Soomaalida ayaa si wada jira xadhigga uga jaray ballaarinta lagu sameeyey xarunta quwadda korontada ee Jigjiga. waxaana halkaasi hadal ka soo jeediyay madaxweyne Mustafa oo faahfaahiyay ujeeddada iyo sidoo kale ahamiyadda ay leedahay kordhinta quwadda korontadu. iyaguna waxaa sidoo kale goobta ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xukuumadda deegaanka Soomaalida. waa 3 jibaar laydku ugu yaraa 3 jibaar 12 meeshii ahayd ilaa iyo 30 iyo bad aduu ilaa 36 baa 3 jibaar noqon lahayd. wax yar baa ka dhiman 3 jibaar laydka magaalada aheli jirtay haddii ay heshay waa in wax weyn iska bedelaa marka isticmaalka waxaa weeye marka xaafado horay u geli jiray cidiidi ama laga baktiin jiray maadaama culays uu jiray ayaa ka baxaya shift wax inuu hadda uu jira maaha. marka waxaa kaloo noqonaysa suurtagal in warshadihii oo culays badan iyagana haysatay warshado badan baa ku soo biiray magaalada iyagana ay ka baxaan cidiidiga ay ku jireen. haddana waxaan kulley farayaa wakaaladda iyo shaqaalahaba iyo mas-uuliyiinta halkan joogaba intaba in isku xilka 12-kii hore oo hadda yani 12-kii waa laga guuray waxaa la galay 13-kii baan hadda u wareegnay laakiin maca 12-kii laftigooda in la isku xiro in wax yaro shaqaa u baahan tahay. marka taa hadii la isku xiro 43 ayaan haysana waxaan isleeyahay markaa sannado dhowr oo soo socda yani baahi layd magaalada kama jirayso xitaa haddii warshaduhu bataan xitaa haddii magaaladu ay fido ugu yaraan 5 km in magaalada ay fadiisanay ku ammaanan tahay. waxaa la yidhahaa 3 gobol deegaan ahaan iyo gobolka City oo dir dhaba ka hela inta badan 4 gobol. marka gobolka faafan iyo City laga tago, labada gobole kale 2 gobol oo dhammaystiran yahay liirgelintoodu may ahayn. tusaale ahaan gobolka Erer oo stationka isaguna ku yaalla kan oo kale waxay u gashanaa layrku degmada Fiiq iyo degmada Xamar keliya, marka degmooyinka kale may helin inta badan. gobolka Shabeellana saasoo kale u ahaa. isbeddelka kadib waxaa la geliyey layrgelin loo sameeyey 18 gobod oo 18 ka mid ay degmooyin yihiin. qorshuhu run ahaantii wuxuu ahaa 2-3 sano ee u dambeysay inaynu dhaafno 7-8 sano meelihii layrka la gaadhsiiyey, oo 7-8 sano inta aan sheegay gobolka City iyo gobolkan faafan meelo ka mid ah markii horeba uu ku jiray layrku meelaha la gaadhsiiyey inaynu kor u dhaafnay ahayd. culaysyo dhaqaale oo inta badan waxyaabihii dibadda lacagta adag lagu keenayey iyo waxyaabo waddanka gudihiisa lagu soo saarayeyba ayaa inagu koobay inaynu 18 degmo aynu taagnaanay. laakiin qorshuhu iyo shaqooyinka haddaba socdaa, shaqooyinku aad uga ballaaran weeyaan. degmadii u dambeysay magaalada qadiigmiga Shilaabo ayay ahayd ee layrka hesha 18 degmo marka laga tago xarun degmo 4 kale oo magaalooyinka soo koraya ayaa layr gelin aynu u sameynay. guud ahaan markaad eegto intaasoo meelood ee layrka la geliyey intii hore jirta inay ka badan tahay miyaana kama yar intii hore layrku inoogu jiray. marka shaqo aad iyo aad u ballaaran oo inta la qorsheeyay laga midho dhaliyey. ka siisana magaalada Dhagaxbuur, xaruntan magaalada Jigjiga oo la dhisay 1997 taariikh tirsiga Ethiopia, waxay ka koobnayd ahaan ama transformer magaalada siiya 12 MVA, taas oo xilligaas magaalada ku filnayd. 17 sano ka bacdii wixii 1997 ku filnaa magaalada Jigjiga mayna suurto gelin inay ku filnaato magaalo saas u ballaaranaysa. arrintaas waxay keentay magaalada Jigjiga inay xilliga habeenka ah ay kaalmaysato layrka ama ay taraysato. annagoo taas ka duuleyna si aan u furno dhibaatadaas, waxaanu keenay haan cusub oonu si cusub u dhisnay haantaas oo awooddeedu ay tahay ama transformerkaas oo awooddiisu yahay 31 MVA, taasoo ziyaado ku noqon doonta magaalada Jigjiga. halkii aan 12-kii meeshaanu ka isticmaali jirnay aynu hadda ka isticmaalno 31-da. si aynu magaalada u siino si dhammaystiran quwadda ay awoodo, centerkan uu awoodo si aynu u siino, waxaanu ku dari doonaa 12-kii hore aynu horey u isticmaali jirnay si ay magaaladu si guud u hesho 43 MVA.